waxaan soo gaarnay magaalada Bujumbura ee dalka Burundi halkaas oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo wafdi uu hoggaaminayo ay uga bilaabatay booqasho shaqo laba maalmood ah madaxweynaha waxa garoonka diyaaradaha ee Bujumbura ku soo dhaweeyay dhigiisa dalkan mudane Pierre Nkurunziza inta uu madaxweynaha dalkan ku sugan yahayna waxa wadaalaha hadalo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dalkan wafdiga madaxweynaha uu helinayana waxay kulamo iyo wada tashiyo iyo shirar la yeelan doonaa iyagana dhigooda safarkan waxaa madaxweynaha ku helinaya wasiirka difaaca taliyaha ciidamada xoogga dalka iyo la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha